Maxamed Yuusuf iyo Nasra ayaa ugu dambeyn isu guursaday xaafadda Xamarta ee magaalada Burco kadib markii ay Nasra dhamaysatay sanad iyo 6 bilood oo xadhig ah oo ay ku qaadatay xabsiga dhexe ee Burco, halka Maxamedna uu ka soo laabtay safar uu 3 sano oo bad iyo bari leh kaasi oo ku sugnaa dalal Afrika iyo Yurub ka mid ah. Nasra ayaa xadhiga ku mutaysatay kadib markii eedadeed aabaheed la dhalatay ay ka xaday lacag dhan $8,000 taasi oo ay dhammaanteed ugu deeqday Maxamed Yuusuf oo gacanta ugu jiray Magafe oo ku sugnaa magaalada Liibiya. Maxamed oo hore nolol dayacan ogala kulmay magaalada Burco kadib markii isaga oo 12 jir ah ay isfureen hooyadii iyo aabihii ayaa markii ay Magafayaashu duldhigeen xorriyadiisa inuu bixiyo lacag dhan $5,000 qofkii ugu dhowaa ee uu markaasi maskaxdiisu ku soo dhacday inuu lacagta u sheego waxay noqotay Nasra Cabdi oo ahayd ardayad sanadka labaad ka barata dugsiga Cabdulle Nuuri ee Burco, taasi iyada oo lafteedu la duruuf ah Maxamed oo ooyaya ayaa habeennimadii Arbacadii ee bishii Abriil ee sanadkii 2014 soo wacay Nasra oo markaasi dhamaysay dhaqitaanka weelkii lagu casheeyay, waxa uuna uga warramay xaalkiisa inkastoo ayna u suuragelin inuu dhammaan u sheego dareenkiisa iyo duruuftiisa. Lacagta uu ku hadlayay oo ku yareyd awgeed, haddana waxa uu ugu muhiimsanaa in laga rabo lacag dhan $5,000 isla markaana aanu haynin cid kale oo ka bixisa. Nasra ayaa weydiisay nambarka ay si joogto ah uga heli karto Maxamed, wuuna u sheegay waxayna ku ballameen habeen dambe waqtigan oo kale in ay wada hadlaan. Nasra habeenkii may seexanin, waxayna ka fikiraysay meesha ay ka heli lahayd lacagta ku xidhan nolosha Maxamed. Nasra wax lacag ah oo ay hayso ma aysan jirin haba yaraatee, oo 3 maalmood ee u dambeysay waxay u lugaynaysay dugsiga kadib markii loo waayay lacag ay bas ku raacdo. Ugu dambeyn waxay xasuusatay in ay lacag aynu qadarkeedu garanaynin ay ku aragtay qasnada dukaanka eedadeed oo ku yaala goobta loo yaqaano Sakatul Yahuud ee magaalada Burco. Subaxdii habeenkaasi waxa ay u sheegtay eedadeed in dugsiga ay ka baaqan doonto maadaama la fasaxay fasalkeedii, iyada oo ujeedkeedu yahay sidii ay u tagi lahayd dukaanka ayna lacagta taala u soo qaadan lahayd. Nasra waxay u qaaday qoreecdii Cabdi Cali oo habeenkii ilaalinayay dukaanka, waxayna fursad yar ku heshay in ay furto qasnadii lacagtu ay ku jirtay. Kadib markii ay gacanta gelisay, waxay ka soo bixisay wixii ku jiray si degdeg ah ayayna u soo baxday, xataa Cabdi maysan macsalaamaynin. Iyadoo aan ka fikirin maxaa kaaga imaan doona lacagtan aad qaaday, ayay Maxamed la hadashay waqti ilaa 12 saacadood ka horreeyay kii ay ballansanaayeen, waxayna markii uu ka qabtay telefoonka hadalkii ugu bilowday, Maxamed xageen kuugu soo diraa lacagta. Maxamed oo faraxsan ayaa u sheegay, waxayna u dirtay $8,000 oo ka badan lacagtii baahidiisu ahayd markaasi, iyada oo u raacisay inuu inta kalena badda kaga gudbo. Nasra may tegin gurigii ay ku noolayd ilaa ay lacagtii ka dirtay. Maalinkii labaad ayay gurigii iyada oo diyaar u ah xaal kasta oo ay kala kulanto tagtay, waxayna dafirtay in ay lacagta qaaday iyadu, balse markii 3 maalmood oo jirdil ah lagu waday ayay ugu dambeyntii sheegtay. Aabaheed oo meel 150 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga aadan magaalada Burco geel ku dhaqa ayaa loo sheegay in lacag loo haysto gabadha uu dhalay, wuxuuna soo jeediyay in la xidho ama la dilo. Nasra ayaa xabsiga loo gudbiyay iyada oo ah qof daymaysan, waxayna halkaasi ku jirtay sanad iyo 6 bilood ilaa Maxamed uu isagu safar dhib badan leh kadib galay dalka Norway uuna ka soo bixiyay lacagtii loo haystay. Maxamed oo saaxiibkii ugu warramay qaabka uu lacagta ku soo helay ayaa u sheegay inuu ka soo aruuriyay qayb Soomaalida ka mid ah oo uu la noolaa, halka inta kalena uu ka soo jaray noloshiisii. Maxamed oo Nasra hore ballan jacayl ula galay ayaa ugu dambeyntii toddobaadka Nasra ku aroosay xaafadda Xamarta ee magaalada Burco.